hooyaday iidma ay dhashay ma samayay dhalin, waa ka shakiyaa. Markaan arko sida walaashay ula dhaqmayso, aniga shakiya iga galo inay dhashay iyo in kale, iyo sida ay aniga ila dhaqmayso. Maxaa yeelay aniga walaashay waa isku soo xignaa, laakiin walaashay si fiican ayay ula dhaqantaa, ana si xun ayay iila dhaqantaa. Mararka qaarkood shakiya iga galo inay dhashay iyo in kale. Saas ay tahayna aniga iyo hooyaday nalama kala yaqaano, oo waxaa u malaysaa in nala kala jeexay. Waana hubaa inay hooyada iyo dhashay, laakiin mararka qaarkood shaki ayaa iga galo. Marka asxaabteyda sharafta leh, qisadeenna ayaan gudagelaynaa. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayg sharafta leh, meel walba aad joogtiin. Soo dhawaada waa mar kale iyo fiidiyo kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam, allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina muxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh, meel walba aad joogtiin. Fadlan haddii ay ugu cusubtahay subscribe ii saar, fiidiyo haduu ku cajabin laygtano saar, dhiirigelin ayuu noo yahay. Asxaabteyda hore igu xirneedna waad ku mahadsantihiin sida qurxi badan oo aad igu xirantihiin. Gabar abaayah ayaa ila soo wadaagtay qisadeeda. Qisadan waa qiso 20 sano ka hor soo jiitamaysa ilaa halahan. Gabadhan waxay leedahay ama 20 sano ku dhawaad. Gabadhan waxay leedahay aniga waxay la dhashay ilmo badan, laakiin waxay tiri gabar ayaa aniga iga weyn oo curadeen ah, aniga kusoo xigo. Marka waxay dhahday aniga laba wiil ayaa igu sii xigto, kadib gabdho kale iyo wiilal kale ayaa kasii yaryar, laakiin curada anaa kusoo xigo. Oo gabdho ahaan ani iyada ayaa isku soo xigno. Marka waxay dhahday hooyaday wax walbo aniga ayay dusha iga saartaa, hoosh aniga ay ibadisaa, jikada aniga ayay igelisaa. Waxay leedahay dharka walaashay aan iga weyn loo gado ani la ima gado, iskoolka iida la geeyey ani la ima geynin, dugsi quraan ma la igeynin. Saas ay tahayna waa hooyaday iida dhashay. Isku hooyo isku aabo waa nahay, oo wax meel kale ka yimid ama cunug hooyo gooni ah ama cunug aabo gooni ah ma qabno. Laakiin waxay leedahay aniga maalintan 10 sano jiray ayaan hooyaday ka arkay aniga iyo walaashay inaysan noola dhaqmin si isku mid ah. Walaashay waxay leedahay iskool ayay dhigataa, dugsi hoose ayay ka bilowday ilaa iskoolka ay ka dhamayso. Laakiin waxay dhahday ani markii aan soo weynaaday oo 12 sano iyo 13 sano aan soo gaaray ayaa waxaa dhigeeyey bareefad xaafadda ku yaalo si aan quruug iyo akhriska oo keliya uga barto. Markaas la igeynayna waxay tiri hooyaday inay isku xishootay oo dadka hadalkooda ay ka xishootay, sida loo dhahay gabadhaan xaqaa ka galaysaa, gabadhaan wax ma aadan barin, tana meel kasta geysaa, tana dugsi quraan ay dhigataa. Iskoolka dugsi hoose kasoo bilowday ilaa ay ka dhamaysay waday. Waxay dhahday sida iida la yeelay ani la ima yeelin. Markii dadka hadalka ka badiyeen, hooyaday bareefad xaafad ku yeelay ayay igeysay si aan uga barto qoritaanka iyo akhriska. Waxay dhahday marka hoosha guriga inta badan aniga ayaa la ii dhiibaa, cuntada anaa kariyo, dabka anaa la igeliya, anigoo yar ayaa la igu bilaabay waxyaaba ani aan qaba karin inaan sameeyo. Iyadoo iga weyn ay joogto hooyaday, lafteeda iyadoo ay joogto, ilmaha ana ilamidka ah, waxay dhahday hooyooyinkood ayaa cuntada u kariyo, hooyooyinkood ayaa dharka u dhaqo, hooyooyinkood ayaa u naxariisto. Ani waxay tiri hooyaday wax naxariis aan kuma arkin. Iyadoo joogto oo hooshii hooyo laga rabi inay qabato, maadaama waqtigaas aan yaray, aniga ay ii dhiibi jirtay, iyo walaashii iga weynoo joogto anigoo yar ayaa wax walba la ii dhiibi jiray. Iskoolka la ima geyn jirin, dugsi ma la igeyn jirin. Waxay dhahday dharka iyadoo walaashay loo gado ani la ima gadi jirin. Marka waxay dhahday ani 10 sano maalintii aan jiray aan waxaan dareemay ani iyo walaashay inaan isku mid gurga ka ahayn. Shaki ayaan iga galay hooyaday in iyada dhashay iyo in kale. Waxay dhahday walaashay iyo aniga waa isla soo weynaanay. Markaan xoogaa soo weynaanay oo gabdho soo haana qaaday aan noqonay, hooyaday waxay dhahday markii casuumaad u socoto ama aroos u socoto ama martiqaad u socoto, waxay dhahday iyada iyo walaashay waxay u labisanayaan sidii laba gabdhood oo walaala ah, anigana guriga ayaa la iga tagaya. Waxaa la idhahayaa tiri ilmahaas kaa yaryar ha ka tegin guriga, joog, cuntadana kari, waxaasi kari, dharkaasi dhaqkansi samay, annaga waa soo dhaqsanaynaa. Waxay dhahday hooyaday meel alle iyo meesha ay u socoto waxay u wadataa walaashay. Mararka qaarkood dad hadda isku keen arkaan aniga iyo hooyaday, waxay dhahaan gabadhaanayaa ku dhalay, gabadha intee ka imaatay. Sababtana waxay dhahday ani banaana la iima bixiyo, meelna muxuu ahay la iima wato, dhar fiicanna la iima gado, oo guriga aad iyo aad ayaan uga tooranahay. Ilaa hadda xataa mararka qaarkood waa ka shakiyaa hooyaday inay dhashay iyo in aysan idhalin. Laakiin waxaan oghayay tiri oo muxuu ahay inay iid dhashay oo hooyo kale horta aanan qabin. Laakiin waxay tiri dhaqanka se iila dhaqmayso
marka aan arko sida walaalahay kale ula dhaqmayso siiba gabadh iga weyn sida ula dhaqmayso waa shakiyaahay ay dhahday. Marka waxay dhahday anii walaashay markii isla soo weynaanay ilaahay amarkiis oo weliba yani nala kala soocay anii walaashay oo isku si aana laga dhigaynin oo walaashay waxyaabaha qaarkood lagala tashanayo oo anigana layleeyahay aamus adiga waxba ogid saasay tahayna waxay tiri ani waa aqli badanahay waa dhiiranahay geesiya ahay qof waxaa ahay tiri firfircoon oo meeshii loo diro kasoo baxdo war badanna ma aqaaniyay tiri asxaab badan ma lihi dhahday hooyada ayaan sabab u ah oo guri igama bixi jirin waxaa noqday tiri guri qof guriga un ku kooban oo hoosha guriga ma ahayn nolol kale inaysa jirtaba aan u haysanin. Marka waxay dhahday walaashii hooyada weyla tashataa weyla sheekaysataa waxaa u malaysaa inay yihiin laba qof oo walaalo ah waxay tiri la walaashii 24 saac way labisan tahay way qurux badan tahay maray saaxiibteed aadayso mar ay waxbarasho aadayso iyo mar ay jiifto waaye dharka kii soo baxo iyada ayaa loo horgadaa anigana dharka raqiiska ah oo laga baxay ayaa la ii gadaa. marka waxay leedahay markii isla soo weynaanay aniga iyo walaashay oo ilaa yaraantiida marka indhaha soo kala furaayay sidii ay hooyaday ay noola dhaqmayso ilaa aan ka weynaado weliba ay noola sii dhaqmayso oo waxba aana iska bedelin waxay dhahday horta ani waxay dhahday aniga dil kuma qabo hooyo ima disho cadaadis kale ima saarto laakiin waxay igu haysaa inaysan meelna ii wadanin waxay walaashii u siinaysan aysan isiinin dharka ay u gadaysan inaysan ii gadin waxbarasho heerka la gaarsiin inaan ani lay gaarsiinin hawsha gurigan aniga in la ii badiyo oo xataa subaxii aroor hore ani la iga kicinaayo oo layleeyah ka kac canjeerada ilmaha u dub. marka waxay leedahay marka isla weynaan ani walaashay waxaa dhacay tiri walaashay nin ayay guursatay anigana sidoo kale nin ayaan guursaday labadeena markii nala kala guursaday dhahday walaashay cunug ugu horreeyay iyo iyada uurkeeda leh ayaa lasoo furay anigana waxay dhahday saasoo kaleento cunug ayaan dhalay waqtiga walaashay ee dhashay waxyar ayaa ka dambeeyey oo ani iyada arooskeena kalama dambeynin waxay dhahday anigana saasoo kale cunug ayaan dhalay iyadana waa ee dhashay laakiin waa lasoo furay walaashay. walaashay waxay tiri waxyar markay joogtay nin kale ayay guursatay haddana sidoo kaleento iyadoo uur leh ayaa haddana lasoo furay anigana waxay dhahday cunugii markii aan dhalay anna waxay tiri mid kale ayaan dhalay oo ani iyo walaashay maadaama guurkeena iska daba dhawaay waxay dhahday ilmaha waqtiyo iska daba dhow ayaan dhalaynay maadaama walaashay markii ninka ay kala tagaan oo cunuga ay dhasho waxyar ka bacdi haddana nin kale ay guursanaysay oo waxba aysan sugeynin dabcan iyada uur laha lasoo furaa marka ay dhasheen cuddadeed way dhamaatay naagtaa markay 4 ka baxdo nin kale ayay haddana u aroostaahay dhahday markay nin kale aroosadan cunug kale inta ilaalays u asal dhalnaa laakiin waxay dhahday walaashay 4 cunug ayay dhashay 4taas cunug waxay dhahday 4 nin ayay u kala dhashay sababna waxaa u ahay tiri ma la soo barin maamul ma la soo barin mas-uuliyad ma la soo barin xishood ma la soo barin wixii aan markaas lahaynin in loo safro iyada waxay rabtaa wixii ay rabto in hore laga siiyo ma taqaan hoosha guriga ma taqaan cunto sida loo kariyo ma taqaan tiri ilma si loo haysto ani waxay dhahday ilmaha iga yarir aan wada hayn jiray dhahday marka ani waxay dhahday alxamdulilahi dhahday halkii nin ayaa iqabo ilaa hadda markaasna 4 cunug ayaan u dhalay walaashay markii 4 maraysa anigana 4 ayaan haystay waxay dhahday laakiin aniga gurigeyga guri iska caadi ii ahay laakiin guri hotel oo kalenta ayaan ka dhigtay sida aan qolkayga jiifka u quruxsado iyo sida aan fadhiga u quruxsado iyo sida jikadeeda iyo muxuu ahay qolalka martida iigu qurux badan yihiin waxay dhahday waxaan ahay shaqaalana ma qabsaday tiri maadaama aniga hooyada iga dhigi jirta guri markaan joogi dameer oo kale wixii aniga waa u bartay dhahday shaqadii waa u bartay laakiin waxay dhahday ani waxay ii noqotay wax i anfacay muxuu ahay markii aan guursada ii anfacay oo muxuu ahay hawshii gurigii iyo nidaamkii iyo qof waxaa ahay tiri guri weligeed aan ka bixi jirin marka dabcan markii lay guursadan waxay dhahday ninkayga suusubax iiga tago habeenka guri igu imaan jiray adeegii maalintaas aan biri cunayno habeenka ayuu horan uu keen jiray waxay tiri ani meel ma caadi jirin hilibka iyo qudaarta oo keliya inaan banaanka ka doonto ma ahane waxay tiri waxay waa yaraysan jiray ninkaygii anigana waxaan isku ahaynay tiri laba qofood oo isku faraxsan oo isjecel aadna isku fahamsan anigana waxaan ahay tiri hooyo wanaagsan oo ilmaheeda jecel oo hooyo ilmaheeda nadiif yihiin maadaama aniga guri aan hooshiisa dhaqdhaquug aan soo bartay iyo ilma sida loo haysi cunta loo kariyo marka ani waxay dhahday wixii aniga laigu dhibaayey waxay noqotay tiri wax anfacay oon ku guuleystay markii aan guursaday aan ku gaaray tiri najaax iyo horumar aan ku gaaray laakiin waxay dhahday walaashay sidii muxuu ahay loo koolkoolinayay
mustaqbalkeedii ayuu wax u dhimay. Saas ay tahay waxay dhahday reer ma dhaqan karto, muxuu ilmo ma haysan karto, inay wareegtay rabtaa. Waxay rabtaa waxay iid u baahatahay inay waxay iid u baahato inay heshay rabtaa. Waxaan lama hayana ma taqaano. Waxay dhahday koolkooliskii laga badiyey awgeed reer way dhaqaweysay. Marka waxay dhahday saas ay tahay ilaa hadda hooyaday waxay dhahday ilmahaygii ilmaha walaashay way kala jeceshahay. Waxay leedahay ilmahan masaakiin waaye, muxuu ahaa ilmo aab hooyadood lagu furay waaye. Waxay jeceshahay tiri waxay aan iga qaado inay ilmahaas ay siiso. Waxay jeceshahay ilmahayga wuxuu aabood usoo gado oo kaleento ama dhar ahaato ama wax ilmaha ku ciyaaraan ha ahaato. Waxay jeceshahay inay ilmahaas kuway ka qaado kuwaas ay siiso. Ilaa hadda marka waxay dhahday wixii aniga igu haysay dhahday oo sidii aniga iyo walaashay ay noo kala muxuu ahaay ay noo kala jecleed, haddana ilmahaygi ilmihii walaashay ayay noo kala jeceshahay. Waxayna jeceshahay waxa ilmahayga ay haystaan inay ilmahaas ay muxuu ahay siiso. Waxay dhahdaa mar walbo gabadha walaashay waxay dhahdaa adiga doqonaana kusoo baxday, maujadid miya walaashaa nolosha ay ku jirto, maujadid miya walaashaa ee sida reerkeeda u dhaqanayso, maxaa iyadoo kanta u noqon weysay. Ani ima dhahaysay tiri maasha allah gabadheediiye reerkaaga waa dhaqatay, saanaa kugu ogahay gabar fiicanaad tahay. Ima dhahaysay tiri ima dhiirigelinayso, laakiin mar walba waxay leedahay tiri arag walaashaa arag, arag walaashaa arag. Anigana waxay tiri waa dhibsadaa waxaas, maadaama ani hooyo fiican ahay reerkaygana aan dhaqanayo, inay wixii aan samaysanayo oo muxuu ah inay igu dhiirigeliso ay dhahdo gabar fiican ayaa tahay, maasha allah ha tahay, weligaa ma soo dacwoonin, weligaa ninkaaga ma soo dacwoonin, weligaa dariskaaga ima dhihin gabadhaada gabar xun waaye, way qaylo badan tahay, ma nadaafad ma lahan, way wareegtaa, weligeena ima dhihin. Intay waxyaabahaas oo kale itiri igu ammaani lahayd walaashay markasta ay waxay dhahdaa fiiri tan tan fiiri. Ani marka waxay tiri hooshaas iyo dadaalkaas iyo waxaas aan samaynaa in laygu ammaano laygu dhiirigeliyaan jeclahay, laakiin hooyaday waxay tiri aniga waxaan samaynoo dhan uma jeedo gabadhaan lay u muuqato mar walba. Waxayna jeceshahay wax ani aan haysto inay iga qaado oo gabadhaas ay siiso. Waxay jeceshahay nolosha ani aan ku jiro iyo guri aan deganahay iyo sida ani aan reerka u dhaqanayo, booskaas aan taaganahay. Waxay la jeceshahay tiri in aan la iga qaado oo gabadhaas kanta la soo geliyo. Marka waxay dhahay aniga horta nasiibkayga ayaan ku helay, haddii lay cadaadi lahayn oo hoolna la isoo bari lahayn oo jikada aan laygu hayi lahayn tiri 24 saac, ana hadda waxay tiri reer maba dhaqan lahayn ana naftirkayga. Wixii ana yaraanteeda laygu sameynayo hadda ayay anfacday, laakiin waxay dhahday hooyaday waxyaabaha ay sameynayso waa ku dhibsadaa. Mana jecli ilmahayga saasoo kale inaan u kala sooco ama aan u kala weynaysiiyo. Cunug waxaan siiya, cunug kaletana waa siiyaa. Haddii hal shay gurigaas la keeno ilmahan uusan u qaybsamin waa ka qariyaa. Oo ma jeclay tiri anay uqdadii aan kusoo koray inay ilmahaygan arkaan wax ilmaha lagu ciyaarsiiyo kale aduu aabahood keeno oo isku qabsadaan oo kale waa ka dhex bixiyaa ayay tiri. Oo muxuu ahay cunug ma siiyi, maxaa yeelay wixii hadduusan qaybsamin ma rabi tiri ilmihii inay iga noqdaan sidii anay ahaan jiray, uqdada iga qaadaan. Marka waxay leedahay horta hooyaday siday ii korisay horta way ku mahadsan tahay, laakiin waxay dhahday aniga mararka qaarkood waa ka shakiyaa inay ii dhashay iyo in kale. Walaashayda ay koolkoolinaysan waxay ka dhigtay tiri ay isku malaynaysay inay jeceshahay oy u roon tahay way u darneed, maxaa yeelay haddii si fiican ay u korin lahayd sida aniga ee yeeshay ay yeeli lahayd walaashay, iskumid ay naga dhigi lahayd walaashayna saacaddan waxay noqon lahayd mid reerkeeda dhaqato oo hoosha guriga taqaano oo si reer loo dhaqdo oo ilmo loo haysta taqaanay noqon lahayd. Marka waxay dhahday walaashay faraha foodooda ku socon jirtay dhahday, laakiin hadirtaan reer way dhaqan la'dahay. Anigina alxamdulillah ilaahay ayaa ii gargaaray, dhibkii la igu hayeen wuxuu ii noqday mid ii anfaco. Marka waxay dhahday ilaa hadda ani waa ka shakiyaa in hooyada iid ii dhashay, laakiin waxay dhahday hooyooyinka haska dhaafaan waxyaabahaas ha ka digtoonaadaano, ilmaha ay isku dhaleen muxuu isku si ha ula dhaqmaano. Ani waxay tiri hooyaday waa ogahay inay iid ii dhashay oo ani iida mabana kala yaqaano, abtiyaashayaa joogo, eedayaashayaa joogo. Haddii cunug meel kale laga keeno cid ku dhex jirana nuxunuxud qof ilmaha way soo gaari lahayd haddii la weynaado. Haddii markii la yar laga qariyo macno ma lahan, laakiin markii ilmaha weynaadaan nuxunuxda iyo adiga saana ahayd iyo adiga intaa ka imaata iyo waa la maqli lahay. Ree abtigeena dhex degannahay, ree adeerkeena dhex degannahay, hooyaday iyo aabbay waxay tiri kalama dheero. Saasay tahayna waxay dhahday ana hooyaday maba liiga yaqaanay dhahday, oo muxuu ahay inaysan idhalin waa hubaa, laakiin mararka qaarkood markaan arko si iyeeli jirtay waa kaiska shakiyaa inaysan iid idhalin. Marka asxaabteeda sharafta leh qisaas aan ila wadaagahay, hooyooyinkana waxaas iska ilaaliya waxyaabaa adinka caadiga agtiina ka ah
ilmihiina hadhowdi raad ayay ku reebaysaa. Marka walaalahayga sharaftalaqa sida aan kugu talagalay intaas ayay ku egtahay. Fadlan haddii aanagu cusubtahay subscribe noo saar, video hadduu ku cajabin like ta noo saar. Dhiirigelin ayaa noo tahay asxaabteyda hore adinkana ood ku mahadsantihiin. Sida quruxda badan ood iigu xirantihiin, waxaan idinkaga tagayaa sida caada nooheed. Saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Macsalaam walaalah sharafta leh.